todobaadkan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa kooxaha argixisada ee Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan, isla markaana jab culus ku gaarsiiyay kooxaha xalawayaasha ah oo kala wareegay deegaanada Baardheere, Beerxaano, Tarjanto, Burdaar, Nuurfanax, Ceellehelay, Garasiyaani iyo deegaano kale, balse waxaa ugu waaweynaa deegaanada gobolka Hiiraan kooxaha argixisada lagala wareegay deegaanka Abuure, Yasooman iyo Booco oo saldhigyo waaweyn argixisada ay ku lahaayeen, waxaana jab xoogan gaarsiiyey ciidanka xoogga oo kaashanaya dadka deegaanka, iyadoo kooxaha argixisada ah looga dilay deegaanadaasi lagala wareegay ku dhowaad 150 ka tirsan dhagar-qabayaasha Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale laga furtay hub fara badan. Waa goob ay ku ciyaarayaan ciyaarta walisaqada dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga, waxaana ay muujinaysaa sida ay ugu faraxsan yihiin guusha ay ka gaareen dagaalka ay la galeen kooxaha argixisada. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo Xildhibaan Cabdimaalik Cabdallah oo deegaanka Abuure kula hadlay dadka deegaanka ayaa u sheegay in dadka ay iska dulqaadaan cadowga, isla markaana ciidanka deegaanada ee laga xoreeyay argixisada aysan dib uga laaban doonin. Qof kasta waxaan u ballan qaadaynaa meeshaan tagno inaanan dib uga noqonayn, inaanan dib uga noqonayn meel kasta aan tagno, saacad aan dib uga noqonayna ma jirto. Amaraan ku qabnaa dad meelo kale ka yimid inay imaadaan, ayda dhahaan dadkiinnii agaala awowyaashiinnii agaala inaa yeeshiin miya. Waxaan idiin sheegaynaa waajibkana saaran waxa waaye inaan dowladda halkan keenno, dalkan Soomaaliya la dhahaa calan uu leeyahay. Wasiirka gaashaaniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa hambalyo iyo dhiirigelin ugu tagay ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee cadowga ka xoreeyay deegaanka Yasooman, waxayna ku boogaadiyeen in dalka laga xoreeyo kooxaha argixisada ah, isla markaana la sii wado howlgallada dowladnimada iyo shaydaannimo in isku dhex noolaato dowladda Soomaaliyeed ma aqbalayso. Diinta suuban oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey in laga inxiraafiyo oo wada khaldan lagu hagana dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina ka suuroobi mayso, waa diideed. Mas-uuliyaddan qaranka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u qaaday in cadowgaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga dulqaad iyo guudaan ciidamada qalabka sida. Dhanka gobolka Galgaduud waxaa ciidanka xoogga dalka ay kooxaha argixisada ka xoreeyeen deegaanka Sindhiiqo oo hoostaga degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanka Jaw oo u dhow degmada Gureceel, waxaana halkaasi argixisada lagu gaarsiiyey jab xoogan. Ciidanka ayaa wada baaritaano wadooyinka isku xira deegaanada laga xoreeyay argixisada iyo sidoo kale deegaanada ay ku harsan yihiin, kuwaasoo laga soo saarayo miinooyin argixisada ay ku aaseen si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Shabaab, waxaan rabnaa inaan u sheegno miino aad meel gelisaan ma naga qarsoomayso, idinkuna inaad naga dhuumataan nooga qarsoomaysaan, haddii Ilaahay yiraahdo meel walboo tagtaan iyo guri walboo gashaan, xogtiinana waan haynaa, macluumaadkiinana waa la soconaa, waana kaga dabagelaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ku dhawaaqay in la furay wadada xiriirisa degmooyinka Baladweyne iyo Buulo Burde oo ku dhowaad 13 sano u xirnayd argixisada, isla markaana ay go'doon ku geliyeen degmada Buulo Burde. Taliyaha ciidanka dhulka Jarnaal Biixi ayaa xusay inay wadaan baaritaano ay wadadaasi uga saarayaan minooyinka ay ku aaseen kooxaha argixisada. Waxaan rabaa halkan aan ka cadayno wadada laamiga ah ee Baladweyne ilaa Buulo Burde inay furan tahay oo maanta cadow ku dhex jira uusan jirin. Waxaan kaliya xaqiijinaynaa inaan ka saarno miinooyinkii ay dhagar-qabayaasha ku aaseen. Waxaan rabnaa halkan shacabka Soomaaliyeed uga sheegno argagixisadu waqtigeedu waa soo dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre
ayaa todobaadkan gudoomiyay kulanka tiirka xoreynta iyo sugida amniga oo lagu soo bandhigay qorshaha dib u xoreynta deegaanada iyo xasilinta deegaanada si loo gaarsiiyo dowladnimada iyo adeegyada bulshada oo ay curyaameen argixisada Al-Shabaab isagoo bogaadiyay baraaruga shacabka Soomaaliyeed iyo guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka. Waxaana hadda lagu guuleystay in dib loo soo celiyo isgaarsiinta deegaanada Maxaas iyo deegaanada ku dhow-dhow iyo sidoo kale deegaanka Caade Kibir oo ay jireen kooxaha argixisada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale dib loo dayactiray ceelashii biyaha deegaanada Bukure, Teedan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanka Caade Kibir, Maarsamage oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Olgallada iyo kacdoonka looga soo horjeedo kooxaha argixisada Al-Shabaab ee ka cuurtay gobolada dalka ayaa haatan waxaa sidoo kale socda qorshaha dib la isugu furayo wadada xiriirisa magaalada Baydhabo, Bardaale iyo sidoo kale degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay.